tartana qoonaydu socday muddaba dugsiyada sare ee Tuley ee ku yaala gudaha caasimada Soomaaliland ee Hargeysa ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay munaasabad loo qabtay ardaydii ku guuleysatay oo ka socday fasalka 3aad ee dugsiga sare waxaana goob joog ah xafladaasi loo qabtay mas'uuliyiinta ugu sareysa dugsiyada sare ee Tuley agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland Marti Sharaf iyo ardayda wax ka barata dugsiyada Tuley waxaana ugu horeyn halkaasii ka hadlay maamulaha dugsiyada sare ee Tuley Cabdiraxiin Xuseen Cuumi oo ka warramay ujeedada munaasabadani ujeedada tartanka aynu u qabanno waxa weeye in aynu kor ugu qaadno tayada waxbarashada ardaygu uu ku baraarugo runtii aad iyo aad waxaan halkan maanta aan uga mahadcelinayaa dhammaan fasallada iskuulka oo dhan laga soo bilaabo fasallada foornada lagu xugsiiyo fasallada labaad kuwa saddexaad ilaa kuwa afraad oo si qurux badan oo diyaar garow leh uga qayb qaatay tartankii halkan aynu ku qabannay oo runtii la odhan karo waa arday u soo jeeda waxbarashada ujeeddada marka aynu u qabanayna waxa weeye si ardaygu uu u soo bandhigo awooddiisa aqooneed wax lagu tartamana oo competition lagu galana waxa ugu wanaagsan aqoonta ayaa ugu wanaagsan waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyihii qaybta garsoorka ee tartanka in loo soo gabagabeeyay dugsiyada Tuley Sheikh Maxamed Axmed Kamil oo ka warramay maraaxilkii uu soo maray tartankani waxay ahayd 24kii bisha 2aad waxaanu tartankiino dhamaaday 9kii bisha 3aad waxa isku soo baxay laba fasal iyo saddex fasal labada fasal baynu ku horreynay tartankooda waxaana ay kala ahaayeen class 3A iyo 1A guushuna waxay halkaa ku raacday class 3A Uuse Maxamed Shida Xayaakalla agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa tilmaamay in ay markhaati uga yihiin ka wasaaradahan aqoonta iyo cilmiga yaala dugsiyada Tuley markaan luqadiini maanta ku hadlo xafladina waa xaflad shidan waa luqadiini taaliintu marka lagu tartamo ee maadooyinka lagu tartamo wuxuu ilmo walba soo bandhigaya habka farshaxaneed ee uu jawaabta u bixinayo ama u qaabilayo tiimkan ka soo horjeeda idinkana waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa sidaa tartanka u soo dhiraan riseen si aad u soo daadahayseen iyo guddidii hukumeeyay ee soo diyaarinayay ee su'aalaha ee kala maamulayay aad baan ugu hambalyeynayaa idinkana waxaan idin leeyahay tartanka noocan oo kaliya wuxuu wuxuu taraa iska daa idinko iskuulada kale idin la daadaa ama idin la qeyrka marka waxa weeyaan inta maanta ku guuleysatay hadday 3A hadday 3B tahayba ee 1K tuuga isku ah aad iyo aad baan u hambalyeynayaa maamulaha guud ee dugsiyada Tuley Cabdixakiin Cilmi Aadan oo isaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyay ardayda ku guuleysatay tartankan ee waxaan leeyahay kulli waxa weeyii waa hoggaankii ugu muddada dheeraa ee laba jeer ku guuleysta class of the year ama hoggaamiyaha sanadka insha Allah ta'ala waxaan u ballan qaadayaa inuu fasalkoodu ka duwanaan doono fasalada kale qalab farabadan quruux farabadan qiime farabadan insha Allah ta'ala infrastructure ahaan iyo qaab kaleba insha Allah ta'ala waxaan ugu ballan qaadayaa ka maamulahan inaa fasalkooda ka dhigi doono class of the year insha Allah ta'ala ku tijiri doona waxa ayagana sidoo kale insha Allah ta'ala aanu hambalyeynaya fasalka kaalinta labaad ku guuleystay kulli kaalinta labaad ma hawl yara bogsoono ardayow adigana beerti waalidka ayaa tahay beerti wadankan ayaa tahay insha Allah ta'ala tacabka lagu gelinaya waxa weey waa tacab laga doonayo midhiisa in laga goosto Soomaaysa tanba in midhiisa idinka sugayo waayay ni waliba intii uu tabacday ayuu bi insha Allah ta'ala waalidkiisa macallimiintiisa dugsigiisa intaba ugu abaal celinayaan gabagabadii waxaa halkaasii abaalmarin lagu gudoonsiiyay ardaydii ku guuleysatay tartankii dugsiyada sare ee Tuley halka ardayduna shahaadooyin ku maamuseen maamulkooda iyo macallimiinta Maxamed Cabdi Qalinle Telefishka Caalamiga Bulsho Hargeysa